aan waxaanu laascaano dhankeeda bari ee aribootka u dhow halkan diyaaradani dhowr sano ka hor bay ku dhacday halkan waxaan kula kulmay Nasir Gaas iyo saaxiibkiisa Kariye oo 17 casho 18 casho safar baaskiil ah dhulka ku maray waxay ka soo safreen magaalada la yiraahdo Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Soomaaliland ayay in muddo ku sii jireen oo ay safarkaas ku marayeen Nasir oo balwaran oo safar ba tihiin oo waasa sheegtay horta 17-18 cisho ka hor ayaa waxaan ka soo bilownay buurta Kaaramada waxaan soo u soo heynay Wajaale xuduuda habeen seexanay xagga ay waxaan qabanay Boorame laba cisho ku soo nasanay kadib xaggan dib u soo noqonay Gabiley habeen seexanay kadibna Hargeysa soo galnay laba cisho joognay marka ilaa hadda aan joogno laascaanood marka waxaan ka soo bilaawnay xuduuda dowlad deegaanka Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliland ay leeyihiin marka safarkeenii ilaa 17 casho ugu badan waxaan soo dhex soconay maamulka Soomaaliland oo hadda maartay dhamaadkiisii marayno halkan aad nagu aan ku kulanay waa laascaano banaankeeda marka waxaan u hoyneynaa xaggan tukaraq marka baraanka aanba baxaynaa xuduudda aanu ka gudbaynaa oo aan Puntland u gudbaynaa marka xaggaas ka soconaya safarkeena ilaa aan ku dhammaano boosaaso hadii Allah awood loo ogolaado hadii dhulkaas aad soo marteen ee safarka ah kilometerkiisa haddaad haysaan intaad kilometer ee aad goyseen wallahi horta hadda exactly meeshan aan taaganahay ilaa meeshaan ka soo bilownay ma garanay laakiin qiyaas ahaan waxaan filayaa in ilaa iyo 1000 kilometer aan soo jarnay laana waxa weeyaan dhammaadka safarkeena uu ku dhammaanayo boosaaso laga soo bilaabo Jigjiga ayaa waxay tahay 1500 marka 3 meelood 2 meelba hadda aanu soo safarnay marka 1 meel aan noo hartay muxuu yahay ujeedka ka dambeeya inaad sidaa u safartaan oo qorax martaan oo baaskiilada lagu ididaalaan arrintaa dad badan baa qariibsanaya maxay tahay wallaahi waa ujeedo badan tahay haddaan dhowr kaaga taabto horta hobbyist cyclist ayaan nahay ninkani waa dhalinyarada ah Zakariye marna waalid oo kale aanu ahay waa nin maasha allah maaragtay dhalinyarada da'diisa ah maaragtay hal doorkooda ka mid ah waa nin maaragtay mutacalla ah arday ah oo waa nin athletic ah marka ana waxay tahay hobbyist bicycle-kan UK waan ku wada jiray masaafooyin dhaadheer marka waxaan go'aansaday inaan maaragtay wadan to wadan aan sameeyo marka waxaan isiri haddaad go'aansatay wadan to wadan oo Yurub gudahooda intaad sameyn lahayd waxaa lagu qaatay dhulkii hooyo inaad ku sameyso at the same time na maaragtay aad maaragtay darkii ku soo barato midada kale tana maaragtay aad ka soo warbixiso wadankii iyo dadkii anagu qurbahan ku raagnay Soomaalida badankeedana qurbaha way ku raageen ilaa 30 sano ugu dambeeyay qurbaha la deganaa wadankii waa la hilmaamay dadka badankooda wadankii waxaa laga aaminsan yahay qaladaad badan waxaa loo haystaa meel maaragtay dadka lagu qasho bahal galeen ah oo ma garanaysaa aan la tagi karin meel fool xun meel dhib badan meel qaab daran marka waxaan rikoor gareynaynay wadanka sida uu wacan yahay sida uu qurxoon yahay sida barwaaqo u tahay sida nabad u tahay dadku si wanaagsan yihiin dhaqanka wanaagsan maaragtay in weli soomaalinimadii ay nooshahay marka waxaan rabnaa inaan beenno fikirka qaldan ay dadka aaminsan yihiin wadankii marka intaan soo socono ilaa hadirtaan waxna wanaajimo waxna dhibameynaan arag waxaan filaynaa aan aaminsannahayna ilaa aan ka gaarayna meesha ugu dambeyso sidaa isi la mid ah waxna wanaajimo waxna dhibineynaa arag ilaa idinkii waxaan ku weydiinayaa dadka soomaalida way qariibsanayaan niino dilaamigan madow gaari mara uun bay arkeen baaskiil la dhinac celiyo gawaarida ma ay arag marka dadka ma idin qariibsadaan oo baadiyaha marka maraysaa meed istaajiyaan oo xagga u socotaan wallaahi horta niyo dadka Soomaalida waa dad hadal ku nool ah waxaa cajiib aan la yaabanahay waxaan ku nimid mar oday la jooga maaragtay meel cidlaah xoolo raacanahay marka laamigu noo istaajiyay wuuna joojiyey markaasuu yidhi warmaynimadii baa tiin halka ka soo bilaabay socdaalka waan yaabay
waxaan raadiyo xageen naga maqashay TV na malahan korontana malahan meeshan saxageey sawir ku soo gaaray raadiyo dhagta u surnaayo isoo saaray kan aan ka maqlay buu yiri marka dadku waa war ku nool dadka badankooda ma aragtay waxay way hayaan ha waa jirtaa dad qarkood oo ma aragtayna dhaha war maxay isu dhibeysaan war maxay isu xijineysaan qaar baabuurta intee noo istaagaan waxay leeyihiin war kaala maydan qaadnaa ma fahmaysaa runtaa way la yaaban yihiin weli mayn arag baaskiil maaragtay qof ku safraayo laakiin waxaan rabnaa inaan barno hadda ay ogaadaan hadda wixii ka dambeeyo aanan la yaabin ciddii annaga naga dambeysay baaskiil ku safrayso laamigeennu waa hal diilin oo waa cidhiid gawaaridana shilal badan baa ka dhaca sidee u maaraysaan safarkiina markaad laamiga ku safraysaan ilaa in gaari gadaal idin kaga yimaado weliba kuwa ciidan oo iyagu wiidaa gurayaaba mara sidee arrintaa u maaraysaa wallaahi hortani waxaan kuu sheegayaa dad badan nagu yiri baa jira nio darawaliinta soomaalida ma fiicno halkaasi waa halis weeyaan gaaraa idin jiira waxaan kuu sheegayaa horta nio darawal xun oo qeyr mas-uula meel walba waa jooga caalamka soomaaliya ha noqoto ama wadamada horumara ha ahaado darawal qeyr mas-uula meel baa laga helaya wixii ilaahay kuu qorayna waa goonideeda xaqiiqatan ha waa jirtaa marar qaarkood aan dhibaatooyinka la kulanno darawaliinta qaarkood in yar mooye badankooda hortooda waxa weyaan waa dad professiona si wacan wanaagsan oo mas-uuliyad ku jirto ay u wadaan baabuurta aanan ka ahayn maaragtay small number in yar oo fara ku tirisa mooyaane maalan haddaan wax kaaga taabto waxaa ka mid ah qolooyinka booyda oo biyaha dhaamiya iyo kuwa jaadlayaasha ah oo si xawli ah ku socda iyo qaar ka mid a looriyaasha xamuulka marka intaa laga reebo dadka badankooda ayaguna yaan isku wada darin qaar badan oo waxaa jira maaragtay si mas-uuliyad ku dhahan tahay u wada marka intaasaan aragnay wax maaragtay oo caqabadaha maxaa kuugu cajiibsanaa ee la yaab badnaa intii aad safarka ku maraysay somalilan iyo weliba dowlad deegaanka waxaa iigu yaabka badnaa wallaahi waxaa iigu yaab badnaa waxay ahayd horta arrinta odayga aan kuu sheegay xoolaha la jooge ma garanaysaa warkahay meel maaragtay telefishan lahayn oo waxba lahayn ma garanaysaa weli oday iska reer miya ah oo haddana warkii maaragtay la socdo waa wax cajiiba waa dadku waa war ku nool taasi waa cajiib waxyaaba badan baa jira hadda waxaa laga yaabaa inaan maskaxdeeda aan ku hayn laakiin waa ii hoosgelisa mar baan ururin doonaa waxaasna ka sheekeyn doonaa